السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو واناكسن دمان داوضياش قيمها إيا قدرنت مدنو ملكسو أنك داوانيسان عالم كويدل ومركالي برامشكي عيارها دوغو براتين تلفشن غارنك سوماليات إنو دكيسو قد بيو حرونتا وكولي يهي مغالة تن لندن برامشكان عيارها أيا آلا بوحان كسو قادنا ورسيو كل دوان أنك أولادح شباه إنه أمال لدح قادنا ورسيدا سبهوينتي سبورتيغا قبيس كل دوان هدين وقلنا هايين عياريها الندي taageerayaashi ama dadka maamulada oo hormoodku aha sida gudoomiyasha xirrada jira ama gudoomiyasha ururada ka jira qurbi joogta hadaba caawa waxa marti igu ah barnaamijkeegan ciyaaraha gudoomiyaha gudiga olombikada Soomaaliyeed Duran Ahmed Farah oo indhowana ku maqnaa dalka gudahiisa ayasoo oo shaqooyin badan halkaas ka soo qabtay kamana mid ah duraan wuxuu ka mid yahay qurba joogta dadka ku nool magaalada tan London waxa kale oo barnaamijkani caawa marti ugu ah gudoomiyaha ururka mideynta qurba joogta sportiga Soomaaliyeed ahna taliyaha gudoomiyaha ururka olombikada Soomaaliyeed horan u ahaan jiray ciyaarahanadii dalka soo maray gaar ahaan kooxdii Jeenyo ama Jeenyo Agaween hadda say dadka u yaqaanaan Ahmed Nuur Seega Ruushka saaxiibyal markuu goor isku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ma ku dhawnaa maanta runtii waxaan ogsoonahay kulligeen waad waxaan nahay dad olombik ah maadaama aan ku soo dhawaanay maalmo yar nooga harsan tahay tartankii olombikada Soomaaliyeed oo anagana aan qayb ka nahay olombika adduunka inaan ka qayb galno dalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin bal aan ku hormaro gudoomiye Duran waxaan ogsoonahay inkastoo aan mar walba aan xasuusteen ka go'in dhacdadii Foosh Xumeed sanadkan dhacday kana dhacday dalkii gaar ahaan bishii April 4-teedii mar loo dabaaldegay sanadguurada TV-ga qaranka Soomaaliyeed dhacdadaas oo ku geeriyoodeen dad ka mid ah ama gudoomiyihii ururka gudiga olombikada Soomaaliyeed Allahu naxariistay aan Xaaji Barrow Wish iyo gudoomiyaha xirir kubadda cagta Masr Mugamba Allah naxariistay iyo Mowlid Macano ahaa garsoorayaashii dalka Soomaaliya intaba bal waxaan jeclaan lahayn marka ugu horeeyso anaga oo rabno inaan daawadayaasheena aan u bayaanino maadaama aad markaas inta uu dhiman gudoomiyaha uu noolaa aad aad gudoomiye ku xogeenka koowaad bal xeerarka iyo xeerka dhigayay inaad gudoomiye ayadoona la dooran aad ku noqoto bal inaad faahfaahin naga siiso marka ugu horeeyso aad oran lahaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد عبد الله ويش رنتي هذا بعضهم حسن تايك هذا ما علينا إن هذه هي تلفزيون قرن الصوماليات سيدا ونعكسن ومركز تبع أرمها بلشدة الصوماليات وحيابها مهم كواد مركز تبع عبر كوسارتان سيبا برنامج كعيارها ورنهانتي عن سلان هاي وحيابه بدن وعي قلين ما دين عيال ذيك الأدوان سبورتيك هذه هالد qaybtiisa studiyaha oo magaalada London oo adigu maxaa yiraahda barnaamijka xariirso iyo maxaa yiraahda Muqdisho oo maxaa yiraahda nin dhalinyaro very active oo aad iyo aad active biba ay yiraahdo asaguna aad barnaamijka ciyaaraha oo aad xamaasad badan maxaa yiraahda raadiyaha iyo telefishinka labadaba uu ka sii daayo run ahaantii waa waxyaabahan islaanay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba iyo dadka waaweynba waxay la tahay qayb weyn wuxuu ka qaadanayaa oo ka qaadan karaa horumarinta sportiga hadii horumarkiisa meel fiican la gaarsiiyana waxaan isleeyahay bulshada horumarinteeda qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa maxaa yiraahdaa nabadayntii iyo isdhexgalkii bulshada oo qayb weyn ayuu ka qaadan doonaa marka run ahaantii hadaan u soo noqdo su'aashaadii ahayd run ahaantii waa wada ogsoonahay maalinkii 4-tii April waxay ahayd maalin aada murugo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan bahda sportiga oo aan isleeyahay markaas isla maalinkii waxaa meeshaas ku geeriyooday laba hogaamiye oo qaali ah oo bowlaha sportigu oo aan lahayd gudoomiyihii gudiga olombikada Soomaaliyeed mudane Aadan Xaaji Barrow Wish oo run ahaantii sportiga Soomaaliya waqti dheer kusoo jiray oo maxaa yiraahdaa waxyaabo fara badan oo muhiiman sportiga u soo qabtay ilaa ay 10-kii sano ugu dambeysay taariikhda sportiga Soomaaliya qayb ka mid ah ayuu ahaa marka aad dareemi kartaa ramsi ama qof intaas le'eg oo almar baxay maxaa yiraahdaa culayska ay leedahay sidoo kale Saciid Maxamuud Nuur Saciid Mugambe oo asaguna runtii intii waqtigeed ugu dambeeyay 20-kii sano ugu dambeysay qayb weyn ka qaatay horumarinta sportiga dhinaca wasiiba kubadda cagta oo aan isleenahay waxyaabo badan oo maxaa yiraahdaa
محلي سبورتي الصومالي إنه ملف عنقار أيوه غيبك قاتي ما أنتين أيكو هرمركي يو سبورتي غيبته يقول تلا جلنا أيكو كجرا أيه كل إنتين إلهي نوح نقول رجينا إنه ومدنا وقبرينا ويديننا إن محلي هذا لوسو دعية إلهي إنه جنادي كورابيو دتك هلا ذيك تجان يعني نقول إن سمر إيمان ونقول ده سيرنتي مرجوين بينه لو إنه صاحب ده عاد يقوله أيه هاي نادنا نوح نسلاه هاي مقالات مقدسة الأنتو سيد هرم ما نو إيمان نقول نيسا محاد عي واحد وين مكتي وهل وين oon meesha ku haysanay iyo aha marka run ahaantii waxa weey gudiga olombikada iyo xiriiraduba kulligood waxay leeyihiin qawaaniin iyo shuruuc dagsan qawaaniintaas iyo shuruucaas dagsan iyo dastuur ay leeyihiin qaabka loo maamulo iyo maamulkeeda iyo sida la isugu bedelo maamulada ay dadku isugu bedelaan hadii ay arrimahan oo kale emergency ga ama aan lagu talagalin ay dhacaan oo kale maxaa dhacay waxa weey wax kastaba waa dunyadan waxay isbeddel ayaa ka dhacay marka waxyaabaha aadan filaynin haday dhacaan sidii maxaa la yiraahdaa aysan u burburi lahayn ama aysan wax ugu iman lahayn habsimoon socodkii maxaa la yiraahdaa hay'adaas inay maxaa la yiraahdaa ay sii socoto marka run ahaantii iyadoo labadaas hoggaamiye maxaa la yiraahdaa hawsha ay iyagu ay bilaabeen oo ay ka shaqeynayaan si aysan hakad u gelinba markastaba siiba sida ku qoran dastuuradooda iyo qaabka maamulku u yahay markasta waxa weey qofka markaas gudoomiyaha xogeenka u ah koowaad ayaa hadduu ama maqan yahay way ku qoran tahay ku jira hadduu qofka oo maqan yahay ama uu wax ku dhacan ama uu xanuunsado ama uu dhinto geeridii tii Alla ku timaadaaba intii adig markii kale kuwa kale intuu nool yahay markuu intuu kasoo noqonahay ama intuu asagu soo caafimaadayo inuu qofkaas kale uu sii joogo positionkiisi uu booska sii joogo haddii ay geeridu timaadana in markii inta laga gaarayo teeramka ku soo xiga oo elective ka ama doorashada leh inta laga gaarayo inuu qofkaas booska sii gaarsiiyo marka sidaas oo kale ayaan marka gudoomiyaha xogeenka koowaad maadaama aanu olympicada ka ahaa sidoo kale xiriir kubadda cagta Cali Saciid Cali Guuled oo asaguna u ahaa asaguna sidaas positionadii inaysan marna vacuum wax la yiraahdo ama uusan dhicin maxaa la yiraahdo banaan inuu uusan dhicin marka sidaas ay ku timid marka run ahaantii waxaan markala ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo muddo islaamka oo dhammaantood in labadaas iyo weliba mawlid macaano asagoona mar dambe asagoona maalmka bacdi dhintay in maxaa la yiraahdaa aanu ducayno inuu ilaahay jannadii ka waraabiyo annagana maxaa la yiraahdaa hawlihii cusla ay nooga tageen inuu ilaahay noo fududeeyo oo maxaa la yiraahdaa aanan dayicin hawshii wanaagsaneed oo ay bilaabeen aad baad maasantahay waan kugu soo noqon doonaa runtii waan ogsoonahay in ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan bahda sportiga ay u ahayd maalintaas maalin runtii aad u madow bal aan kugu soo noqdo gudoomiye Axmed Nuur waxaa tahay gudoomiyaha ururka mideynta qurbo joogta Soomaaliya sportiga in muddo aan ururkaas uu jiray waxaan ogsoonahay in howlo badan aa inta ka bilowday inay dhameystir wanaagsan maaragtay ku dhamaadeen oo guulo maaragtay ay ku bilowdeen maaragtay sida midowgii Soomaali wiigii seeraada oo runtii midoobay oo hadda hal urur noqday waxaan ogsoonahay inaad safarro kasoo kala baxsay dalal kala duwan caalamka ah bal aan soo qaadano safarkii ugu dambeeyay dalka Talyaaniga iyo ciyaarihii halkaas aad kaga soo qayb gasheen iyo shaqadii wax kaaga soo qabsamay wax noog sheeg bismillaahir rahmaanir rahiim horta ummadda daawanaysa maaragtay TV-gan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sidoo kaleeto TV-ga qaranka Soomaaliyeedna sidoo kale waan u mahadcelinaa waxaan u mahadcelinaa yani chaaniska ma maczuumadan oo ma aragtay oo maanta wareysiga igu siinayo iyadoo ay farxad ii tahay inuu gudoomiyihii olombikada maanta maxaan ilaahay dhinacayga u fadhiyo ma aragtay aad iyo aad horta midaan ugu faraxsanahay marka aan u noqdo ururka mideynta iyo safarkii Talyaaniga aan safarkii Talyaaniga aan ku aaday horta waa lagu horreeyay safarro fara badan ayaan waxaan kala bixinay ku sheegaa haddii ay noqon lahayd Afrika iyo haddii ay noqon lahayd America Canada ilaa iyo maxaan dhihi lahaa qaybahan kale to Yurub ah intaba marka ururkan oo ururka mideynta yani mar walbeeta wuxuu taladiisa ay tahay ama wuxuu u joogaa waxay tahay sidau isugu mideyn lahaa maaragtay qurbo joogta Soomaaliyeed uu isugu keeni lahaa oy u noqon lahaayeen miday ku midoobaan markaas midooga u yimaadana mid waddankii wax loo qaban karo waxtar wax loogu suubin karo inay tahay marka safarkii aniga hadda dalka Talyaaniga aan ku tegay waxaan u tagnay maxaan dhihi lahaa ciyaaro aanu ka wadnay dhalinyaro oo yacni daafahan Yurub ka kala tirsan iyadoo xagga la isugu yimid Svitzera iyo kooxa kaleeto iyagana sida ka yimid inaan organization aan maamulka meesha aan ka suubinay iyadoo yacni facilitygaas uu loo suubiyey Dr. Cusmaan Maxamuud Gacal Cusmaan John oo hadda yacni markaan madaxweynenimo miduu sharaxayo
أي هدا أي مقتول يعني مارك عن هدا مدحوينا نقول هدا مدحوينا تون نقطة سو سبورت كساس وتاجرين عن رجيني يوم عرفتي ميت قول وين أي كتم هدا إني نقطة مارك عياري تلياني قام أتقني وحي هدا عياره يعني أنا سويرني دور ودن يو كوه تلياني أو جوك تلياني إيه إريتريا يو محل لها دليار إزبي ترى كتم إيه دليار دي إنجليز كتكتي يو كوه حكلتو إكواتوريا إكوادور سيدو كليتو مركا وحا عيارة صورتا لوغو قبت ماشا يعني إن دليار دان لووج إغيليو ما أرتي يعني سيدي يعني ما أرتي لو إسوكو كيني لها أو لو هلي لها ما أرتي عيارتو يمتشا ودن كصومالي horta taatay noqoto mid kale tana mid dalabaad oo ayadana sidoo kale to aan ka qayb galay shirka Roma aan ka qayb galo mayirka Roma aan kula kulmay yani waxa ay wakiishay gudoomiyaha olombikada maadaama yani uu mashquul u ahaayo yani uu mashquul sana arintii tacsido markaas dhacday daraadeed ayaa waxa dhacday maadaama meesha aniga aan joogo wuxuu yiri hadda waxaan rajaynayaa yiri adiga hadda la taliye aha inaad meeshi midad ma tishaa inay noqoto kulankii aan la kulmay olombikada dadka xagga aanay yani kulli waa ka wada sheekaysanay waddanka dhibaatadiisa iyo sida arrimahiisa ay yihiin iyo sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii horumarin iyo waxyaabahaas kulli guud aan loo siin lahaa anigoo wakiilka gudoomiyaha olombikada Soomaaliyeed midda kale xataa mayorka magaalada London siyaasad ahaan xataa marka ay noqoto dhan kale taa asagana ka wada hadalay oo ahaa ku saabsanaa maaragtay sidii waddankii burburkiisa iyo maadaama yani magaalada ماي روما روما آه روما. يعني بربر كودن كي يسد ويه يكرم أيضو يعني حتى سياسة هان ما عرفت عن كل هذا ليه عن غيري يعني هذا ودن كان حر ما ضد كوكا قاتي ضد كي محل لها إنه يكور قبعة ما أنت للربي وعيد كلا إنه يكون لين إذن كواي أسرع يعني وبلن قادي أساس وكلت وسوبي يعني إنه لسوبي حتى قدوميها قبل كبنادر مستل محل لها مو أحمد نور ترزن إنه لسوبي فصيلة تيجا سودن أي حتى وحين وقتتي سبورتس كميت سياسة دي حتى دبر كي أنا كده برتو أرجع سكولن كي أكل فايدة een aad baad maasantahay een masr duran gudoomiye waxaan ogsoonahay in markii meel aad xil kale oo ma aragtay maadaama aad jagada aad gudiga aad shaqada ku jirtay waxaan ogsoonahay in aad tahay nin bridge ama bunda aad isku xiraayay qurbi joogti iyo gudaha maadaama aad gudahan ka shaqeynaysay inta badneed aad muddooyin bilow ku baqnaanaysay dibaddana aad ma aragtay ka tirsan tahay oo dadka dibad joog qurbi joogta ahayd waad kasoo gashay ururka olombikada soomaaliyeed ama gudiga olombikada soomaaliyeed bal intaan u gudagelin shaqooyinkii ugu horreeyay aad qabatay markii aad xilka gudoomiyenimo aad ma aragtay la wareegtay bal waxaan jeclaan lahaa siduu yahay dareenkaaga isku xirka inaad isku xirto dadka qurbi joogta sportiga hore magaca ku lahaa iyo dadka ciyaartooda dadku hoolan iyo gudiyada halkaas ka dhisan ma aragtay oo aad adiga hadda gudoomiye u tahay waad mahadsan tahay runtii waa arrin muhiim oo meesha ku jirta axmanuur hadda wuxuu yiri waxaan ku faraxsanahay inuu gudoomiyaha ag fadhiyo aniga waxaan ku faraxsanahay inaan soomaali sports legendadeedii hore oo maxaa la yidhahdaa marmar waageed cayaarayeen maxaa la yidhahdaa fursad aanaan u helaynin inaan saar kale ula fariisano inaan la joogno anagii fursad noo tahay oo ku faraxsan marka runtii waxa weeye ummadda soomaaliyeed 20 sano oo burbur iyo dhibaato ay kusoo jirtay dadkii qaar baa soo baxay oo banaanka waddanka yimid dadkii soo baxay umaysan imaanin holiday iyo fasax iyo uma soo bixin laakiin duruufii jiray dartood ayaa ka soo saaray waddankooda way jeclaayeen inay joogaan waxa taas ku tusaysa maanta markii xogaa yaro nabad la helay dadku sidoo ugu noqonayaan dalka ugu noqonayaan ayaa ku tusaysa inaysan ahayn in markii dadku ay isaga soo baxaan ama jeclaysi ay iska jeclayeen inay waddankooda aysan jeclayn darteed ay uga soo tagayaan laakiin sidoo duruufii jiray dartood ayaa waxaa qosabtay dadkii qaar inay soo baxaan dadkii qaar kalena ama duruufuhu u saamixi waayeen ama dad maxaa la yidhahdaa u jir adeegay oo rabay waddanka inaysan ka soo bixin way jireen sidii labada nin oo hadda aan ka sheekeynin oo kale oo maxaa la yidhahdaa bisha afarteedii dhintay iyo rag ayagoo kalaa oo maxaa la yidhahdaa fursado kasta oo helay inay dibadda yimaadaan laakiinse mar kasta goostay inaysan waddanka ka soo bixin waxaan isleenahay marka ummadda soomaaliyeed meel kasta oo joogtaba markii la rabo horumar in waddanka laga gaaro maaha sportiga kaliya maaha waddanka maanta soomaaliya wuxuu soo maray ilaa iyo laba qarn laba two decades waxa la yidhahda ama 20 sano iyo wax ka badan oo burburahay burburka kaliya ma ahan inay waddooyinkii iyo daarihii kaliya ma burburin laakiinse xataa waxa burburay waxaa ka mid ah mentalityga iyo maskaxdii dad intaasoo sano ku jiray maxaa la yidhahda dagaal iyo xabad iyo dhibaato iyo ku jiray un burbur un dhex joogay waxaa laga yaabaa inuu qofkaas maxaa la yidhahda si caadi inuusan maskaxdiisa aysan u shaqaynaynin weliba way ku leedahay taathiir iyo dareen waa ku leedahay dadka dibadda jooga oo soomaaliyeed maadaama dhulkooda uu sidaas yahay iyaguna laftigooda mushkiladaas qayb ayay ka taabanaysaa ay ku tahay
مركا لا ربو ان ارنتاس لا شقيه او واخ لا قبطو وحيلتها هي مركا امده سومااليد ميل كاستي جوقت كو غدها جوغا يي كو ديبده جوغبا وا هول اوتال او لا ودا سوغايو من عيدنا عيد كاله كما حقت وانا واخ اسكاب هي هدي ددكي غدها جوغي اي كو اديغين او كو فر اديغين markan ka hadlaynaa dhinaca sportiga inuu san baabin oo sida hay'ada badan oo institution badan oo wadanka u lahayd u burburayn sportiga inuu san u burburin oo markasta sportiga ama ha yaraada wax basic iska hadan markasta bidhaanta sportiga ay ka jirtay tartamada gudaha la qabanayay kuwa caalamiga laga qayb galay calanka Soomaaliyeed markasta iyo meel kasta la geeynaayo iyadoo ay jirtay waxaan is leeyahay markan ay soo gaarsiin waxaan waxay way qor isu dhiib dadku wala soo dhiibaya marka in marka hada doorkii weyna oo loo baahnaa dadka qorba joogta inay ka qaataan loo baahnaa maadaama ayuu dhul nabada joogen ay fursad iyo chance ay u heli karaan inay maxaa yiraahdaa facilities iyo maxaa yiraahdaa fursado ay dadka gudaha joog heli karaan ay helaayeen waxa laga rabaa ayka marka inay qayb ka qaataan dib u dhiski iyo dib u hagaajinta wadanka guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka sportiga inay sportiga dib u dhiskiisa qayb ka qaataan runtii waana farax gelinaysa waana soo dhaweynaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo raba inuu qayb ka qaato dib u soo noolaynta iyo wanaajinta iyo horumarinta sportiga qof kasta oo raba waan soo dhaweynaynaa waana farax gelinaysa runtii waana hawlo waxyaabo aan ku tala jirno anigu saad u sheegtay anba waxaan kamid ahay dadka qurba joogta Soomaaliyeed ayaan kamid ahay waxaa la badan runtii waad ogtahay marka ayaan kamid ahay marka waxa u baahan tahay in qofku asagu xil qaama la raba qasama in xil lahayo laakiin inuu asagu xil qaama ay ka go'an tahay inuu wadankiisa wax u qabto oo gaarsiiyo maxaa la yiraahdaa inuu dareen ku jiro inuu rabo inuu wadankiisa wax u qabto maanta wax aan maanta aysan Soomaali aysan u baahnayn ma jirto maanta garoon lagu ciyaaro wadankii oo idil oo dhameystiran oo fiican kuma yaalo hadii aan leed ku waaweynaa caalamiga hadii aan leed ku degmooyin ku yaalay hadii aan ku xaafadaha yaryar ku yaalay ilmaha sharadka ku ciyaari jireen hadii aan leed qaar waa la dhistay ama qashin ku bay noqdeen ama waxa la yiraahdaa waxyaabo kale ayaa loo isticmaalaa marka qof kasta oo maxaa la yiraahdaa ama urur kasta oo sport ee ka shaqeynaya oo Soomaaliyeed waxa laga rabaa in ay ku xil qaamaan maanta qofkii yiraahdaa ama ka qayb qaata yiraahdaa iskuul baan xataa u sameeyneyna meel sport ku ciyaaro ama qalab sport aan iskuul siineyna waxyaaba wax loo baahan yahay oo la soo dhaweynaa hadii yiraahdaan magaalan sport ee ka hormarinayna kala shaqeynaynaa wax dhan way garoomadii maanta garoomadii la yaqaanay oo Stade Konis waxaan aad ugu faraxsanahay aad ugu mahadcelinaynaa in FIFA ay maxaa la yiraahdaa ay mashruuc loogu talagalay in garoomo yaryar oo loogu dayactiro Afrika xiriir kubadda cagtu ay bilaabeen 2008-dii markay bilaabeen oo ku dhacay mushkilo ay ka dhacday ku timid dagaaladii magaalada ka soo dartay oo istaagay haddana dib loo bilaabay oo la rabo garoonkii inuu maxaa la yiraahdaa bilicdiisii iyo wanaagiisii loo soo celiyo waxyaabaha loo yaqaan third generation astroturfka ama artificialka cawska in loo sameeyo meelihii lagu fariisanayay ama VIP-di waxyaabaha iyo meesha changing room ku aasaysay dharka lagu bedelanayay in ayadana si wanaagsan oo casriyeysan looga dhigo meeshii hore dad dhar lagu soo bedelan jiray oo geedaha ku hoosyaaleen meeshaasna laga dhigo meel ama ciyaartooyina lagu xareyn karo hoolal tababar lagu samaysan karo waxyaabihii loo aadi jiray wadamo kale sida Djibouti kale in laga maarmo sidoo kale waxaan aad aan ku tala jirnaa iyadana hadda garoonkii Luujino isagana in dib u habeyn lagu sameeyo waxaan aad uga mahadcelinaynaa halkan uga mahad shirkadda Hormuud oo iyadu noqotay Hormuud noqotay inay maxaa la yiraahdaa garoonkaas dayactirkiisa Hormuud ka noqotay inay qayb ka qaadato fiican annaka iyo wasaaradda sportiga ee kulligood aan isla socon maxaa la yiraahdaa codsigaad u gudbin ayaguna ay naga aqbaleen oo garoonkiin hadeer dhismihiisii aad faraha lagu hayo oo bilowday waan rajaynayna markuu soo baxo hadii la yiraahdo ma ahan official laakiin waxaan ka rajaynaynaa dawladda iyo cid kasta wasaaradda maadaama maalinkii ugu horeysay oo garoonkaas la furay 1971 kii baa la furay marka ay sheegay tartan baa ay sheegay marka haday qalad noqoto asay lagu qabsan doonaa orphanage waxa lagu furay wiil orphanage iyo horseed ayaa lagu furay maalintii ugu horeysay wish baan arbitra ka ahaa ay Allah u naxariisto marka garoonkaas ama asagoo dhamaan ama qayb kamid ah in loogu magac daro hadii ilaahay yiraahdo orphanage maya wish in loogu magac daro ayaa rajaynaynaa insha Allah ta'ala na garoonka Luujin ex Luujin in loogu magac daro wish ex Luujin hadii ilaahay yiraahdo ilaahay garoonka waa weyn yahay qaybo badan buu leeyahay laga soo qaybta basketballka anigu intaas inuu u weyn yahay ma maleyn jirin badda waan oo yar baa ugu dambeeyay tagi jiray ciyaaraha ku fiirsan jiray basketball waan ka soo bixi jiray laakiin swimming pool weyn iyo meelo weyn oo table tennis lagu ciyaaro hoolal shirar iyo waxaas oo dhan inuu leeyahay axmed nuur inaad noo ma sheegin laakiin si marka maalin weyn markaan ku tagnay kormeer ku tagnay anaga iyo wasaaradda oo wada socono waxa intu ka kooban yahay waa yaabsan intu leeyahay waxa ku yaala swimming pool 25 mitir oo waliba aad u qodan oo dheer waxa ku yaala meel waaweyn oo lagu ciyaaro jir table tenniska meel ay wasaaradda shaqada ay lahayd imtixaanada dadka shaqaalaha looga qaadi jiray marka dhul weyn buu ku fadhiyay waxa anagu waxa la yiraahdaa qaybta basketballka bal horta intaas aan diyaartay inta kalena waxa kale looga yimaado marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kasta oo danaynaysa ama ganacsata Soomaalida ahaato
أما international sponsor أهات أما عدة دون تبع أهاته إن عدة كستو أو نقلها شقيني سو نقع عاونيس سيدي لوسي علين لها هرمارينتي سبورتيكا وحاوم ميمسن قفقة يقول كان المهن دالن يرادا ميلو كو عياره إنو هلا مهيم واه إنو قرونك أدو حاول مقالوين كستاتها تكتيد ميلي بنانا حتى قرية داد بار ريحان ديغانا يقرية كدي سناي مركي لن يرد ميلو كو عيارتون هادو إنو وحطوريا يا أما إنو قريقاتو يا وسهلاناني سمركا دي وسن جيري ميلو كو عيارو انرجي كان كجيرا دوسن سبورتس يا وحا بوزيتيف او سكوب حنين دا وحا لغيا انو ميلو خن دنبيه يا وحا كلا ولا غلا مقري قاتو اما غريها توريا ايو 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 نوقن دونا مركا ان ان لو هلا فاسيليتيداس ان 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 ما لي رادا لغا شقهيو دغموينكا لا سوخليو اد غودوميها غولكا بنادر وحا دا ودا ان ميلي اورتيشميد باسكتبول كو عيار جيري انو دايع تيرو غور لو ريغو علي را سومالي باسكتبول وحا ادو هورمرتي حافظ كستا واحد لهذا روتيشن بس بول. بكده اللي يرد هذه ماشاء الله ماله بنونه كعياران إيو كبديل لسيو. حال إيكاس برا هاي مركب وحياه بدنه وحنحنه وكله حنده أنا نسلي ناي مركب رنتي قف كستا مقربها جوجا مقودها جوجا قف كستا سوماليا ودناينا إنه ودن كسب حقبته رند الباب وأوفرنياي وأنا سود وينينا. إن أبد ما سنته إن قدومي أحمد سيدنا أكسونه هي أديجا إن مرنا وحاتة قدوميها أورك قرب جوكت مدينة سبورتيك الصوماليات مرك كلنا وحاتة لطليها قدوميها هذا مصر دران أكفري رنتي وحل مدينة مرك لطلها وحل رنتي أدوين وحنوكسونا إن صوماليا أي أد أكلة تكتيو ميل بدن أيكوب بهذي دون ذي دعالة ذا وحنلاص عنا إن معرض ميل والبقية صومالي سقط تكتي إن أورجون أهمارت أي كل وقتين سبورتة رنتي هوشاس وحل أدي أدو علوس هدي هدي لن لو فيريو سيدي إسليه ذا هاي انتاس باحد إن لأج مارت أديغو ما داما آت هاي قدوميه انتو بيس وكوية هاي ويكو فضان كرتا إنا ومدى سكينتيد تلباد ربا آسو آشي لباد نوركو أنرب إنو كويدو حايت هاي مكوحر كرتا داد كاسو لن إناي الرادي يحر رادي قده كجري ودنك إنا ستوصلو شاقيان بسم الله الرحمن الرحيم ama hadsatay wax su'aashay waxa horta waxa ku yidhi waxa ku sheegay horta marka uu horeeyso anaga ku xiraashada horta waxay ku xirantahay ku sheegay yani shakhsiga ay ku xirantahay aniga maadaama hadda aniga dunida aan waxa uu ka midaynta aniga iyo xubno kale to maxaa dheeraa sida dalayay khaliifka iyo odayaal kale to fara badan iyo asxaab kale to maxaa dhaha uu ka mid oo gabdhihii wiilal bale intaba aan ku sheegaa anaga dadaalka taan u wadna waxa waay mar walba ta waxay taan ku sheegaa sidii loo midoobi lahaa hadduu qof leeyahay inaa la midoobaan rabaana yacni waxay ku haboon taan ku sheegaa midoogas abka lagu midoobi lahaa iyo sidii wanaag wax loogu qaban lahaa in la raadiya marka waxaan ku qof haddii yacni gaar ama si gooni ah oo kaleeto midu wax uu rabo aad sidaad u sheegto aad oo kaleeto aad u leedahay ور فر بدن أجرة ورده فرح بدن كبحر يعني محن لها أرك إني مدوبان إن محن لها سبورتس كي مثل مدي واحد لقبته مركزه مركي لما مدوب أي ودن كحتى مدو على طريق رأي نقول كرتا لكن هدي أي بعد تفرار وقدو جرو وحرار أحب الله ما قبل كرو وحلا ما قبل كرو لكن وح وناج أمر والبيت أنا قاعد هدي أن كعب سنو أنا هنا تفرار وقدو يعني واحد ما هو شيء أمود نمد عن أقهر رأي نقطه وحي ويسيبر بريان مركا واحد لغي يابا يعني هذا ما أنت يعني الرف رب هذا سيدا سومال ويك يو سيري آدي حتى واتاد أي مدو بينه أي ماتين مركا واحد كل شيء يعني أنا قاعد يابا أود نقولها ساكم حتى إن ما أردت مدو بس يوح يابا سي مركا مدو بس أي ماتين ودن كبد واحد لطريق كرا يدك كده بدك جوين حتى تفرار يبوق يوح كل ميت كده ما أنكر إنه مركا قفلة أنا وناجا صوبنا يانا واحد لورده هو تحن تاي مجرت إلا يعني ما أنت زميل لا تابتا إنه قط مركا أنا هذا واحد ودنا سيد لو مدوبي لها وأنا اللي مدوبي يعني واحد هذا ما أنت أو معركة أو دمارتا أو ما أنت تصل هوا عيات مكلة لأريرك على أذكرة marka anaga sida ayadoo ay tahay hadda xataa xiriirada Soomaaliya ama maamulka olombikada intaba aan ku sheegay yani intaba hadda mid aan alliance aan leenahay calaqaad aan leenahay way calaqaadkaas aan leenahay in hadda maanta mid aan ku soo dhaweyno way gudoomiyaha olombikada imaashada meeshan uu yimid iyo sidii maanta wax loo qaban lahaa intaba wadajir waad mahadsantahay gudoomiye duran waxaan ogsoonahay in dadka intiisa badan ay mar walba ogsoon yihiin in Soomaalidu ay runtii yihiin dad hadday ugu tala galaan inay wax qabtaan wax qaban kara sida ogsoona hadday u istaagaan dadka Soomaalida ah laakiinse marmarka qaarkood ay dib u dhacyaal iyo ma aragtay nin in farta lagu taago ee iska dhacdo adiga maadaama aad gudoomiyaha tahay su'aashaas markala kugu soo celinayaa anoo rabo inaan ma aragto xaalad badan saacad looga dhigo maadaama gudoomiyaha midaynta xataa uu nala joogo anoo fursadaan si fiican ugu faa'iideysanayno ما بلوده سيدي أد أنا قد قدومي كواد
ururka gudiga olombikada soomaaliyeed inaad xiriir la sameyso dhammaan dadka ee aktifka ka ah sportiga ee dunida dacalada jooga soomaalida oo qurbaha ku nool maaha kuwa gudaha ilaan adiga ku hoostaga adiga kula shaqeeyaan. Ama waa mahadsantahay runtii sidaan marka hore u sheegayba waa run oo anagu gudiga olombikada guud ahaan waxaan aad u danaynaynaa ummadda soomaaliyeed oo siiba dadka wax lagu tuhmaayo dadka dibadda jooga inay gacan fiican ka geystaan horumarinta dalka guud ahaan iyo gaar ahaan sportigaba. Qorshe howleedkeenna ama strategic planka waa noogu mid tahay in maxaa la yidhahaa sanadkiiba ugu yaraan laba mar meel wadamadan dibadda kamid ah dadka sportiga jooga la isugu yeero oo maxaa la yidhahdaa ama workshop seminar la wada qaato qaabkii iyo sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta sportiga iyo qaybtooda ay uga qaadan lahaayeen. Kaas waa mid guud. Midda kale wuu jirada communication iyo wada xiriir maxaa la yidhahda khaas oo goonigooniya dadka laysleeyahay iyakuna qofkii isagu aan isleynaha uu danaynahay inuu wax kala qabto iyo kuwii kaleba inaan inta la xiriirno qofkan wax ku tuhmayno inaan ka codsano waxyaabihi iyo siduu noola shaqayn lahaa iyo wuxuu la qaban lahaa. Runtii waa arrin aan ku dhex jirno. Kulamadaasna hadda waan bilowno ada laba kulan oo guud ayaa waxaan isleynahay maadaama London malaha anugu ku badan u badbadanahay London ayaan ku qabanay laba mar. Waxaan kaloo fursadaasna ay jiri doontaa aan uga faa'iidaysan doonaa hadii ilaaha yidhaahda iyadoo ka weyn markii uu ciyaaraha olombikadu intay socdaan iyadoo imaanahayaan dad badan oo sportiga soomaaliyeed oo khubara ah oo fara badan oo meelo kala duwan ka imaanahaya waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa meelo kala duwan ka imaanaya kuwa delegationka oo imaanaya iyo kuwa kale oo iyaku maadaama xilligaas maadaama ay tahay waqtiga olombikada iyakuna imaan doona inaan diyaarino kulan weyn oo markaas iyadoo loo wada dhamaystiray marka London keliya aysan ahayn laakiinse yurub qeybaheeda kala duwan iyo north america iyo weliba carabahaba dad ka yimid inaan maxaa la yidhaahdaa laftigooda inaan inta la fariisto laga wada shaqeeyo ama laga wada hadlo qaabka ugu muhiimsan oo maanta lagu wada qayb qaadan karo horumarinta waddanka annagana dhinaca sportigaana hadii cid kastaama sector kastaaba qaybti ku jirto ay si fiican uga qabato wax uga qabato waxaan is leenahay wax badan baa la tari karaa. Sportigana wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta ay u baahan tahay Soomaaliya hadday aan lahayd wacyigelinta dhallinyarada hadday tahay engagementiga ama dhallinyaradii oo wax maali wanaagsan oo positifa lagu mashquuliyo waqtigooda iyadoo maxaa la yidhaahdaa disciplinka wanaagsan in la baro maanta waad ogsoonahay ilmihii soomaaliyeed iskuul badankoodan iskuulna ma dhigtaan shaqana ma hayaan marka qofkaas saasoo kale meel hadduusan haynin uusan haysanin waxyaaba kale recreation wax loo yaqaano ama energigiisa iyo waqtigiisa wax uu ku baxay hadduusan haysan waxaa laga yaaba inuu meelo kale xun inuu la doonto marka taas inaan ka wada shaqeyno runtii waa wax qorshaha noogu jira waana bilownay marka intaan guddoomiyaha noqday maani ka hor ayaan ku dhex jirna waaba qorshe u degsan guddiga olombikada u degsan weeye in la engage gareeyo ama maxaa la yidhahdaa laga qayb geliyo maxaa la yidhahdaa ka qaybgalka iyo maamulka iyo noocay doonto kastaba ahaatee dadka soomaaliyeed oo dibadda ku nool maxaa dhacay ka wax badan lagu tuhmaya hadday maskax tahay hadday muruq tahay hadday maal tahay intaba waxaa lagu tuhmaya waa dadka dibadda jooga marka saad u sheegaysid way qofka isagaa laga rabaa marka inuu dareemo dareen wadaninimo uu ku jiro maaha in la fiiriyo qofka meesha jooga ama yaa ku jira maamul ku jira maaha in laga hadlayo waxa laga hadlayo waa dan guud waddankeenna iyo qaranimadeenna iyo maxaa la yidhahdaa sharafta iyo qiimihii ummadda soomaaliyeed waye waxa laga hadlayo marka qofku waa inuu isagu dareemayaa uu dareensan yahay arrintaas inuu wax la qabto macno ma leh dadka hadda maamulay waa joogaan beri waa ka bixi doona dad kale imaan doona mushkiladan haysato annaka ugu badan waxay inaan la kala saari karin qarinimadii iyo dadka markaas maamulahay waa waxaan isleenahay waddankeenni marka waxaa laga yaabaa in rajiim lala dagaalay rajiimka markuu lala dagaalo la bixiyeyna waddankiina waa la burburshay ama warshadihii waa la burburshay wax kasta oo socon laha waa burbureen de waa baxeen dadka maamulaya markaas waa baxeen laakiinse in intii hartay in maxaa la yidhahdaa waddankii iyo qaranimada in la ilaaliyo waa la garan waayay marka taasoo kale inaan iska dhaafno aan la fiirin qofka inaan la fiirin waxaa la fiiriyay danta guud oo ummadda waxa ka dhexeeya in la fiiriyo ayaa muhiima marka waxaan is leeyahay mar kalena waan ku celinayaa waan u baahanahay adoo raalla ah wareysiyo badan ayaan maaragtay intaan aan barnaamijkan cayaaraha aan ku guda jiray aan sameeyey dad badan oo ciyaarahanadii hore qaar ka mid ahaana waan wareystay runtii marmarka qaarkood waxay ka muujiyaan oy dhahaan cabasho kontaktiyadii ama dadkii xerirada gudaha markaan isku dayno xataa marmarka qaarkood ma awoodno rendaab ayaa ku wareegsan oo runtii dad oo more welcome oo maarata soo dhaweyn badan ma aha arrintaas maxaa ku daafici leed adiga waxay la tahay maaha isma daafacayo waxaan ma daafacayo laakiinse run dhabta in la sheegaa muhiima hadda ka horna waa sheegay waxaan ku yihi dadka challenge iyo taxadi waan kula gelin
قف كستا ومانتي تيجي هذا وحرمنا قرشة إن حرير أما جودي أولمبيكا الصومالية ده وهاينا قرشة أصلاً وهاينا وحرمنا إن كسوس يادين أما كنا جينا تيجي رأي أما الباب لقى حرته أما تلفون لقى قوم وعي وشيك عدين هدو جرو حاوي هذا مرة ما حشيك إنه وحوي وحوي كمجران كمجران لكن إذا أنا وحنا كوشة جاية إن الباب عد كقف كستا أو الصومالية أو الربع إنه هرمرك ودن كذي خيب قات هرمرنا تسبورت خيب كقاتو إن قعو فرن يا وجه فرن يا إن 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 الوسو دوين هاي لا سو قف قاعد أنا ودنا كلا له يو مكال ما تل ما لك الدي دربيك لك راح ينو كمال الله لكن سو قاعد الله قف حولم بكذا قصية إنت قف تيجي مثير وحنا إن قرشها ربينا إن كلا قيب قاتو أما هوش أنا ربينا إن لقبتو أما وحنا ربينا إن لسه ما هذا الكوح بتر أول يرى هذا ما كمر من هذا إن قال النقا دوجرو على تحدي جالن جوكر وجعلان لها إن إنه قف كاسو يرى هذا ورنتاس وكانه لكن أنا وحيلة تاعي أرنتاس ما دام أنت أنا وجوه واحد جرما ما أنت خوف تيري تقرش كاني لقد ديدي إنه سنجرين ما هذا عيد نك أو بها ولا بها يعني مسكح كستة يوح كستة ولا سوسي هذا نايو ولا بها يو مهم ولا وأم بها نه لكن إن سن إن أنا مرنا بها إن أنا لله إن خوف وناق وذا إن لجرا هذا ما يعنى وما سنت مدن قدومي أحمد نور سيد روش كما دام أنت قدومي مذا أنت أنا قاعدين لنك لا تليا هذا ما دام عاد لطيني وتهي دران سدى عن دورجر كده واجرني هاد انت برامج كوجرني أيام حرب إنه كويدي بس سدى أوقف فضت ما دام عاد يجا عاد مدين يدبشي سين مدة عاد كمش قول سنة انت قربها جوكتي وأرتيه بدن عاد كقبته ورده كجر يوجامي عشود يا بس سدى أوقف فضت وعاد سلاده هاي ضد كاس يحرده على سوق حركة محيته بسم الله حرده هرتا وحرده الصومالي سماها يدك أيجا هردك أيجا أيجا مرك إسكو حرمان أي حرير قالوا حرير سله ده ورر الواجس سأشك تعمل إياه مرك واحد رجين أنا ما أرتي يعني دتك يعني إن ما أرت هرت مرك أبوه الرئيس أيجا دت إسكو حرم إني نقدان وها سوق بع مدة سوشة جا إني نقطه إني مدوبان مرك أي مدوبان وها يعني تلاهان أم حرير ردي أم وضش قين تدوين هذا محرير ردي ولا رش قيا وحلا رش قيا كل شيء قف معارض ها يقف مؤيد ها أنت بقول رش قيا أنا قاعد هذا يعني أحمد هان يعني أما أر هان أر كأنه سي إن داركتي سي داركتي والله شقيه بحني لها بحني لها قد يقول لهم بكذا قد يقول لهم بكذا سوى سبت وكل شقيه أنا وح كل شيء يعني إن أنا وحن ربنا أنا وح قبرنا وح عن قبرنا إن أنا وقبرنا سوى اللي نمو ما دام سوى اللي نمو وح وح مقبرنا إن أيتها يعني باب إنه وحيرن وأما إن الجد ده أما جس إنه لو ريح يهدا أنا رجلنا هبي راتي بيجت وأركي حل معارض بدن أجره يعني أما أقول لهم بكذا يعني سيدات أشياء هذا ما عرفت يعني دبتوني وحيابي كل جودهن بدو شيء يعني وحنا هذا كله واعي لبعدين هذا ذاتك دبتوني شيء يعني ما أنت هذا كله وح بودا إن ما عرفت وح سحة أما وح حق مدي أركان إني تاعي تبا مركو يعني أنا فكريا أنقبا ما أنت وذا الشقين تا مدو دمدة مرك الله له وحين نقول كرتا مد حريركي أما أولمبيكا دي أنت أبي حرر دي أولمبيكا دي مد لرشة قين كرا وحان كتل الله هيد سماها إن قف والبا وحقا إنو حضلا إنو سلا آموسين إنو حضلا في عن ما هي إنو سلا آموسين ميديا لسعمالان إن لسك داي ستو سحر رضا ستو سحر وكا وما سنت هاي مدو قدومي تاس وحان كدر لها وحيلت هاي مركا مركا أنا وفتي قرب جوجتان كميدا موقتا وعينا نصور مركا وحيلت هاي ما هن إنا قرب جوجتان إسان أولمبيكا دي حرر دي إسان لشقيني قرت وداد بغانا قرب جوجة يوروب بحال يرى هذا الأمريكي ملك لا بدن جوجا يا حق يا عربها ملك سجوجا يا كشقيه لا شقيه بحال يرى هذا قد يقولون بكذا لا شقيه أنا كوا كميت بانا لو هذا ماشي فدينا وكميت بانا بحال يرى هذا حرير هذا كله دوانا ده أنا كوبا دعكتا ده أنا كوبا دكولك ده أنا هام بولكا إن ده سو عياره كله دوانا كل جود كل جودات كا هاي ده سوماليه أو دبي دجوجا تيبل تنس كا ده عياره فوت يو نيم إت بدك كل واحد ولا لا شقية لكن سواء إسلام واحد تاعي مهمة دوقين يوبا عن تاعي واحد تاعي ما هنقولها كلية ما ألكان لفتي قدر مسؤولية بانك سارة دل يرفع ربضنا الصومالية جوكت وبا هن الله سميه محل إذا أيك لفتي قدر كرياشن الله سميه شيء إذا دمبيا وقلينيد سبورتي وأكسونا وحاد الله استعماله حيا بقى محل إذا دل يرد لوجو لحي ما أنت وده ما لنا يوروبا نجونا سبورتي وظهر مرسين هاي هديوسون سبورتي سكجري لهين maan ma weekend diga wax laga yaabaa in dambiyadu intaas ka badnaan lahayn siyaasadda maxay dad badan oo shaqo ku leeyahay ku mashquul lahayn ruu qabsan la conservative iyo labor ka in dad aan shaqo ku lahayn inay qiin ay ku qabsan lahayn marka sportiga baad ee hal malaayiin baa ku mashquulsan marka ama ayaaran ku yar yar ilaa saddex jir ay ku soo bilow ilaa ku international ka oo waaweyn ka soo inta ku gaarsiiba maalmaha weekend diga dhan waa wada mashquulsan yahay marka hadii dhalinyaradu dadka kale oo maxay yiraahdaa ay waayaan waqtiga wax recreation ay ku bixiyaan
algaayani waxyaabo xun u aadan marka mas'uuliyad ba saaran dadka Soomaaliyeed oo ku nool dibadda ma aha kaliya tan gudaha ka saaran halkaan aan joogno laftigeeda waa u baahan yihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed halkaan joogta in la jiheeyo u baahan yihiin in tartamo joogta loo qabto u baahan yihiin kan wiigii sanadkii hal mar la qabanayo in kuwa karan maadaama waqtigii hore aad marmarsiyo waxay magta waddanka waa ku cusbayn hadda waa nidaa 22 sano aan joognaa dadki ugu dambeeyay 20 way seenay si maray ilmihii ku dhashay hadda jooga marka in la helo wadamada sida noo kale jaaliyadoodu ay farabadan tahay ama Latin America ka hada ama Turkiga hada league wadankoodu leeyahay jiro sanadkoo dhan socda laga sameeyay marka waxaan ku dhiirigelin lahaa umada Soomaaliyeed oo halkan joogto sportiga ku mashquulsan intii xisbiyo iyo ururka farabadan la sameeyay la in hal mid ay ku mideysan yihiin oo league joogta 9 bilood sanadkiiba soconaya loo sameeyo dhalinyarada si dhalinyaradaas adoo ay mustaqbal fiican ugu yeeshaan ama waqti maxaa jiraada ugu mashquul qolan intii dambiyada iyo meelaha xun xun ay istaagi lahaayeen marka tan halkaan markay la wada qabto iyadoo la wada mideysan yahay intii maxaa la yiraahdaa hal tartano asbuuc ama sanadkii ama laba asbuuc ama wax ka yar 10 cilmiyeed la qabanayo in uu jiro mid asbuuc kastana la ciyaaray dhalinyarada maalmo weegi maalmo ay tababar galayaan maxaa la yiraahdaa joogta oo maxaa la yiraahdaa da' kala duwan leh dad Soomaalida waa un mahad celinina fiican way jiraan kolba dhalinyaro yar yar haya ama joogan magaalada London ama ha joogaan gobollada Manchester iyo meelaha lamidka runtii aad ugu mashquulsan oo dhalinyaro yar oo da'ah yar yar haya oo soo saaray dhalinyaro maxaa la yiraahdaa warkaasna inta dhalinyarada ilmaha yarga ku wada fiican kalaabida wadamadan jooga ka qayb xubno ka noqdaan hadhow wadan ayagu is anfici kara wadankiisana anfici kara maanta ilmaha marka la rabo inuu wadankiisa anfaco isaguna is anfaco waa fursada halkan ka jira sportiyada kala duwan kalaabiya jira facilities fara badan ba jira marka laakiin saaduusan ilmihii uusan lahayn dhirigelin iyo wacyigelin iyo horey dad u wadaayo uusan jirin way adag tahay inuu iswado wadankan ma aha cunsuriyad ma dhahayna laakiin qof kastaaba suu u shaqeeyo hawsha u qabto ayuu gaari karaa heer sare u gaari karaa ilmaha Soomaaliyeed waxa laga yaabaa laacib kastuu yahay haduusan waalid daba socda ama qof la socda uusan jirin markuu tartan ku jiro ama liig ku jiro waxa laga yaabaa macalinku ilmaha hooyadiis iyo aabbiis la socdaan ka aqeylinayaan haduu rabo cunuga Soomaaliya ka laacib ka laacibsanaado inuu kaas ciyaarsiinayo meelaha wax laga qaataana ama waa liigaas yar ka oo kale marka taas inaan anagu maxaa la yiraahdaa inaan hadda isku dhiirigelin way joogan dad Soomaaliyeed oo sportiga wax badan ka soo bartay waa joogan macallimo soo bartay referee waa joogan laakiin inay is nidaamiyaan oo ay ku talagalaan inay sameeyaan qorshe wanaagsan oo maxaa la yiraahdaa ayaguna ay ku midoobi karaan oo wax ku wada qaban karaan ummadana ay la joogaan farag taagana in la iska dhaafo wish maadaama gudoomiyaha uu ku noqdo adina waxaan rabaa inaan ku noqdo alaa marka hadda waa ku noqono alle waxaan rabaa markaan inaan faanaan rabaa aniga hadda yani markaad eegtaan ku sheegay ciyaaraha hadda ilaa Soomaali waxa dhaadin nin hadda adey ku moosan kartay isku mujiya maanta hadda waxaan rabaa inaan sheegtaan rabaa aniga yani wax qabadkaygu u ahaa iyo maanta wax qabadkayga meesha u maraya marka ugu horeysa horta waxaan ku sheegay ciyaaraha dan asaaskoodii iyo waxoodii kow 99-kii aniga dadku wax ka abuuraan ahay 2003-dii markii xoogaa khilaafka u yimid oo Eurosom iyadana gaar ay u baxday maaragtay haddana waxaan ahaa dadkii wax ka abuurayaan ahaa ku sheega marka ka abuuritaanka kooxda labaad oo Eurosom markii ay soo baxaysaa waxay ku sheegaa maamul xumo markii ay ka timid xaggii iyo Sweden iyo ciyaarihii lagu qabanayay ayaa waxaa dhacday yacni wadahadal markaa yeelna markii wadahadalkii mid isla garan waayay ay noqotay yacni cid garteeda qaadanaysa la waayaa waxaa dhacday in maxaan ilaahaa mid aan maxaan ilaahaa taas aanu ku aasaasnay inay noqoto marka laga tago waxaan ku sheegaa aniga hadda ciyaarahan Somali week oo inta oo lagu qabanayo leeyahay iyadoo usu haysto ama aniga Mareykanka hadda ka hor intaan ka soo noqday iyadoo laba group saddex group ay yihiin waxa dhacday inaan ku sugeeyo aan dhahay maaragtay yacni colaadda iyo khilaafka iyo waxyaabaha waa laga qurux badan yahay midaad ku heshiisaan inaad noqotaan ilaahay idinka iska rajaynaya hadda ka hor waxaa dhacday Serie A-da iyo Somali week markii ay noqoteen waxaan dhahay dhexdhexaadin iyo si walba intaan isugu tagay markaan ku sugeen waayo waxaa dhacday inaan maxaa la yiraahdaa iyadana midaan iri aniga banaanka ka taagnahay inay noqotay maanta marka ururadan faraha badan ama waxaan ay yimaadeenna ka hor ayaa waxaa dhacday inaan suubiyey ururka midaynta ururka midaynta marka aan suubinayna waxaan u suubinayay ku sheegaa sidii loo midoobi lahaa iyo sidii maxaan ilaahaa wax mid in loo wada qabto sportski loo midayn lahaa inay ahaato nasiib darro mar alla markii arrinta sida ay u dhacday dadkii ayaga ahaa ayaa waxa ay abuurteen mar walbeta waxay abuurteen maxaa ilaahaa ee kooxdii kor ka soo jeeda marka maamulkan ururka midaynta awaabi ugu horreeyey dadka hadda ururada magaca suubsaday oo dhan guud ahaan urur ay ka mid ahaayeen ayay noqotay aakhir saacana mid ay oga haraanay noqotay xafladihii la dhigayay xataa dadkii qabanqaabadeed iyo waxeed iyo hawshaed iyo kulli ilaah waay oo labada sano aasaaskeedii iyo sanad guuradeedii marka ay noqoto iyo labadii sano hadda dalka talyaaniga mid la aadaya ay noqoto haddii ay noqoto Jabuuti aaditaankii la aadaya hadday noqoto Gambia aaditaankii la aadaya intaba waa muddooyinkii dambe la aadin
انت بوحي هذا كل شيء يعني مت هوش هذا المدينة الأنكودني ما دام يعني وحي وح كلا داسر إنه مركا أنا وحان فكريا أنقبا وذا هذا الكا دك مركا أي وذا هذا لان أي وذا هذا لان سيدا صراحة دا وح خنت أول ولا هلا لكن هدي سيد صراحة أمد له وذا هذا إنه قلنا عدول بيت وحيدا قار إنه أنا أنت واقف كوه مركا كنت سويدا أنت كي سويدا اللي يري يرى عرفت إذا كبت أي تذكر توفر بطن سيدا عمر ديرو هاد جوجو ليستر يكل ماشي انكو ابو ري هذا اندا سيدا او ان او جينجري حتى ستوكهولم ان او جينجري سي اي عياري او خيابي اورجانيزيشن واه اي قيب كلا ماركا اني هادا مانتا ماركا ديقتنا اوديان هاي اوديتلمدا اني ان هادا مانتا وان هيستا الله ميد مانتا لي خومين هاي ما لكن ميد واخ لي اغلو ودا ما هي ميد وهي تاي مر الله ماركا لي اركان لي مقابله لي غسو دونكان لي غسو دوين الله هي اودغ اني ميد لكن واخ كنا سعد اين جيرين مر الله ماركا دقاقن للي وا دويل سا دويل نيك اودغ اها نينكي واه نيكان دليشا ماركا اما دد ولاس كوودو واه كو شيغا ما حد ران وسلامي ما حد ويش وسلامي ما حد كم وسلامي او قفك استقيارك وليه ميد كود أنا الله ينور المليه هبل إنت على سلامين واي هبل إنه نقول صعون واي هب أبنا واحد كتا أنا لو أنا مثلا لو جد بو أنا طبعا إن واحد صدق لو جد بو مدين تا واحد مسو من نقفلنا واحد مدين أر مدين أو النبضة الربع لنا عن كل شيء هذا كي واحد لو إيدو أدي إجرانا واحد في عن إيدا إن سأل الله وشيو عد الله وشيو وأنا بحسن تها إن بلاهم قالوا ما دام عن أرماس كل هراني bal banki kalaan aadno iyo ururka gudiga olombikada maadama uu gudoomiyaha mideynta wax hal badan ka dhawaajiyay runtina een ma jacle ma fiicno inaan maarad wax hal badan aan si wanaagga wanaagga uu wado waxaan rajaynaynaa in ummada intooda badan intay ku fahmaan labada wado kulli dad walba oo inta imaado ama maarad ka soo qayb gal barnaamijkayga mar walba waxay sheegaan in wanaagga iyo midowga iyo isku taga ay wax aad u jecel yihiin وعن رجينا إن إلهي سبحانه قادر قفل بأفكيس أوركيس إنه إلهي إسوافجيو وحن جعلنا إن مصر دوران وحن نوصله بريو أيام وقدم من فرطانكي وحن أمر لنا دوري لبعتنك تدوي لبعتنك تدوي لبعتنك إن حفلة دي فرطانك فرمدونتو أيام الدويد با وحاجرتي إن سوق صوغش إن دلكي صومالي أو مدوينك بربرك يدقال لدي ربكي دواتدو كجرتي ay mar walba ka qayb gal jireen ay ma arato ay kasoo qayb galeen ay kasoo qayb gal jireen ciyaaraha lagu qabto olombikada meel walba hadda ayaa ma dhaweeyd ba warar isdaba yaa ah ayaa waxay sheegeen inay Soomaaliya laga yaabo inay kasoo qayb galin bal arintaas wax ma noogu sheegi kartaa caawa maadaama aad TV ga qaranka fadhido dalkii nabadgelyadiisa ay soo ficnaaneyso dowlad ay noo dhisan tahay arintaas maxaa ka jira ummada lagu marhaabinayo waxay la tahay kolba laftigeyga way soo gaartay oo waa maqlay ayaan dhahaysa dhowr jeer waxay la soo hadlay telefishinno kala duwan iyo media fara duwan kala duwan oo waxa la yiri arrintaas aad dhacday oo waxa la leeyahay in fiisadii loo diiday delegationkii ama wafdigii Soomaalida maxaa ka jira arrintaas runtii waxa weeye waa saad u sheegtay waaye guddiga olombikada Soomaaliyeed intii dhibaatada uu jiray oo waddanku dhibaataysanaa oo dhan ciyaarihii intii dhacayna dhan kulli uu ka soo wada qayb galahay meedo doonta baad ku ugu dambeeyayna Beijing ka horeysay Athens maaliya Sydney Atlanta kulligood waa la wada tagay laakiin markasta ba duruufta ama sida loo tagay markasta duruufteeda way leedahay waada waad ogtahay wadan burburay maali yiraada cid kasta ba shaki bay ka qabtaa dadka ka imaanahay sida yihiin iyo maali yiraada passportadii issue passport markasta wax taagnaa oo jiray way laakiin maadaama ودن كان سوق عطسة إنه عيارها قبته أما مجالها زي عطسة تي خاصة بوحي كتاي إنه عد كستا أما ودن كسوق حبين كأجود ولم بكذا إنه عيارها إنه يمادان مركا أيكو محل إيرادة سيدون طبقة هذا مديد كم حل ما إنه إيرادة ما وديني ما ده كرانو هذا كرانو ما جرتوا كونسين واجرتا أما وحياوي نومو جيان محل إيرادة نوشي جين قليا محل إيرادة دولة إنجليز كولا يهين وأنا واحد جرو هرو مركز ودعاء إلى تجارة عدك استماع الصومالي كليمان وده ماذا سانو كلها أفغانستان العراق كل واساس بس بوردي الصومالي بحير هذين ده كوتا مركز سوق جلاء وين وراك دوكيمنتي كلا أنا نكون في سد وقول فرنا مركز أنت بدن وين خوفك تبحه ودن كلا تجو أما كين يتجو أما مال كلا تجو إنه سفارة ما دوسي سفارة الصومالي ودن كيسن كولين إنه تجو أنا كل مركز أنكو أتكيسنا وحن لين ما أدينك تدكو حكوي ما أنا يروح على كرديشن كاركا أما وراك أنا قانسي كولم بكذا مركز لوسا ميو إنه يكون آذان ودمادي يكون تجان تاسع بحالي هذا ودمادي أنا كنت أنا كنا إن أنا ودي ودن كلا أنا أما كين يت أنا فيزا أدورنا فيزا كخادنا وحيلته هاي
ما هن واحد ماشي كتيرة أدين قاعد ضل بضيع يارا وين ساد وسمين لهيدين وقسمين لهيدين أدين كي أدين تالله مركبنا هذي وارن أو شو ملف عام بمرايسا جود مهاري ديليجيشن كي وفد جينا سيدي تومان كبشان يقرشي سين هاي إني يمادان سقال كبشان إلا نقاق كوبين سقال كبشان أو حيمانة هي عمر عبد القادر بارجب أو سوى شيف ديميشن كنيك أو وفد جا مسؤول كا أو سوى أرينا أو كبد كل عام كا لو ذي قانو سنين دان صوص عطوا سوى إيمانة يا وكسو عمر رايسو أسيد دياريو ماله يا هوله يا سوى سوى وغزيد دياري وفد جا إيمان لها مركيلا يا سقال قفوك كلنا وان سوى إني يكره إني سيدي تومان كبشان إني سوى جاران دي إلى هاي رادو marka waan isleenahay waxaan isleenahay wax meesha laga helay waxa ay ahayd waxaan loo yaqaan social network ama twitterka ayaa dad Soomaaliya ma qaad adiga rumorku waa adduunka meel kas warku iska baxaa ayagoo malaha ka dhigaya pressure maadaama dadka Soomaaliyeed meel kas uu joogo waa waxyaaba ay fiirsadaan bu kamidii olympic oo isugaan sanadkii 4 sanaba mar qof kasto Soomaaliya shucuur iyo sharaf ayuu dareemay markuu arko calanka Soomaaliyeed adduunka meel isugu yimid laakiin markii laga waayo oo iimaan waayo qof kasto waxa waayo niyad iyo ku noqonaysa marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxaa la yiraahdaa pressure group ayaa waxa la yiraahdaa inay pressure ku saaraan qolaha immigration ka wadanka aanaysan ka fikirin aysan even aad maskaxdooda aysan soo gelin inay fiisi iyo wax la mid ah inay u diidaan marka pressure kaas un bay ahayd baa malaynaya ayakana ma aha intention xun inay ka ahayd ee 17ka wakhti waa soo dhawayn doonaa insha Allah 17ka dii la yiraahdo adigoo udbihiina wata waa rajaynina waad maasantahay maadaama aad tahay rataliyaha ururka olombikada Soomaalida gudoomiyaha inta dhan kale aad tahay gudoomiyaha midaynta qurbijoog Soomaaliyeed maxaad ugu talagashay wafdigaas ballaaran maadaama aan ognahay in lambarka ugu ballaarnaa ee sporti baahweynta sportiga iyo jaalid ugu weyneyd ee dalalkan Yurub ku nool ee ku nool magaalada London maxaad u maleysaa bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka ugu horeysa yani waxaan ugu talagalay ama yani soo dhawinteed waxay noqotay yani maaragtay dadka ama ganacsatada ama dadka maxaan leeyahay ee community-da ee wadanka jooga kulli guud ahaan waan is wada aragnay waan is afgaranay kulli soo dhaweyn wanaagsan aan waxaan rajaynaynaa guud ahaan inaan u bidaan u soo bina ama aan ku soo dhaweyno ay noqoto ayadoo Soomaali ay u kala harsaneen hadii ay joog lahayd maxaan leeyahay UK iyo hadii ay joog lahayd Yurub qaybaha kale tii Mareykanka ba intaba aan rajaynayn yani intaba aan xiriir la leenahay maaragtay sidii dadkaas walaalaha oo imaanaya yani olombikada kasoo qayb galaya sidii soo dhawintooda ay ahayd ayadoo yani maaragtay maanta hadda aan leenahay yani ilaahay hadduu yiraahdo yani xilliga aan yani xaflada ama soo dhawinta gaarka aanu galaynana waxay noqon doontaa ilaahay hadduu yiraahdo ramadaan bartamihiisa xilliyadaas unba yani chaaniska ay noqon kartaan ku sheegay inaa yani soo dhawintooda iyo waxoodii kulli guud ahaan midan sidii aan wax maxaan ila ugu qaban leeyahay ama sida tababarjeen u yahay waa loo wada dhan yahay yani maartay UK dhaafay yani inta qurbo joogta hatta Afrika marka lagu daro qurbo joogta iyo hadii ay meeshan maartay maanta soo dhawayntaas mid ay ka qayb qaadan karto ay tahay in laga qayb qaata waana haddii dadaal weyn waan u wadnaa midda labaad hatta waxa meeshan jirta maartay safiirka maxaan ilaaha dalka Ingiriiska u jooga Soomaaliya Abdulqadir Aadan Cali dhub asagana sidoo kale to yani maartay hatta wuxuu noo suubiyay maartay laba nin oo ciidanka maxaan ilaaha oo ayagana maxaan ilaaha oo qayb gala maartay yani olombikada ka qayb galo maartay ilaalinta booliska oo yani dadkaas yani ama wafdigaas iimaanaya maxaan ilaaha midka warqabkooda iyo wuxuuda ay ahatay intaba tababshe ballaaran ayaa aad u ballaaran ramjooga ka ballaaran doonaa kulli kulli waa isdaba joog waana socdaan yani dadka wadanka joogana hadii ay ganacsato ahaan lahayd iyo hadii ay community ahaan lahayd intaba waanu wada hadalay waxayna yani ballan qaadeen maaragtay inay soo dhawayta si agaagsan waa mahadsan tahay anoo ka faa'iideysanayo barnaamijkeena gabagabo ugu soo dhawey ayaa waxaan jeclaan lahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa isbarbar socda sheekooyin aad u fara badan dhowr jeer haddii korna ku weydiiyo xiriirka gudiga olombikada Soomaaliyeed iyo wasaaradda shaqada dhalinyarada sportiga in mar walba khilaafaad uu ku jiray ayaamihii ugu dambeeyayna TV-ga waxaan ka daalacanaynay adigoo magaalada Muqdisho wasiirka isla socdaan oo shaqooyinka ama garoomadii isla fiirinayo hadda misleeda arrinkaas meesha uu ka baxay mugdigii madmadoogii iyo wada shaqo la'aantii ka dhex jirtay gudiga olombikada Soomaaliyeed iyo wasaaradda shaqada iyo dhalinyarada sportiga waa su'aal muhiim ah waad mahadsan tahay wish runtii waxay la tahay khilaafku maaha gudiga olombikada iyo maxaa la yiraahdaa iyo wasaaradda maahan waxa laga yaabaa shakhsiyo in si la isu fahmo waayo waxa macquul ah dhici karta laakiinse wasaaradda iyo dawladdu qorshey leeyihiin sportiga ka leeyihiin wax maxaa la yiraahdaa qarsoon maaha inuu yahay maxaa la yiraahdaa organ siyaasiga policy-gii loogu talagalay sportiga meeshii ugu koraysa maamuleysa inay tahay
الأولمبي كذا يحرير رضون أيكوا فرسما يقانه دي إن إسبورتي وهل من دتك هول وده ندي إسبورتي وده هاي إن يين رون هانتي مركز تبع أنا كو قرنا عايقو عادي هاي وعادي تاع دستور كعادي تاع أما عادي تاع هاي قرش هولت كان عادي تاع احترام كي يشرفت يا مقام كي وزارة دولة ولا هاي مركز تدد أكسون ومحل إلى هذا أن مرة ما كواحد قد بين أيها قرشهن رون هانتي أذبا نوقف على حسن هاي مالي هذا إسفهم وذا شقين إسفهم ك يا وذا شقين تا يا ده كده حيسة جد يقولون بكذا يا وزارة إسبورتيكا إنه صفة عن صفة الحمد لله إنه مال هذا وأنا أحسن وفي عنه مرة لنا عكس هذا يعني لايد وزارة أنا كفى السنة أما حي إلى يا وزيرك إلى يا قاسم يا شواحة يينو محل يرادا يو قد يقولون بكذي حرير ردو إنه سفهم ونأكسن أو لسف لسف قرنشو يو محل يرادا هور مركز سبورتك سيدي ميلا واسو ودا جيسن لها أيا أيا إنا كودو شقسان وما سنتا وقدم بانتي وحان أكسونا هاي إن دباقذي أبريل آد شركة غيب قشو موسك أو لماان أوروك أولم بكذا سوما قد يقولون بكذا سوما لي قد يقولون بكذا أدونك سوي مانا يين إن أدقي وزيرك وزير دولها زارد شقة دي سبورتي بل أدو سوكو بيسو وحير محاقولة لنك سوماليا كسوبها شركاس رنتي واسح وشركة وشركة لبضي سنة ومر لقبتو وإنك واسوسيشن ناشنال أولمبي كوميتيز جنرال أسيمبلي ودمدا أولمبي كذا دون كوردن حملها كا مرق سوية مادان سنة كيبا لبضي سنة ومر لقبتو أيوها مرق لبضي سنة وقدم بيسي لبضي كوني طبانكي من الوغبتي مقالة أكابولكو مكسيكو يكيد الوغبتي موسكو سنة كان بشي أبريل labada way ka duwanaayeen maxaa dhale waxa lagu casuumay oo xubinka ahaa ka soo qayb galkaas madaxda wasaaradda sportiga ee wadamada marka waxa la rabay si arin aad ka hadlaysay oo kale waa laga yaabaa anaga kaliya ma ahaana wadamo badan oo isafgarad waa oo ma maxaa jira communication yari ay ka jirto labada hay'adood wasaaradda sportiga iyo maxaa jira iyo gudiyada olambikada marka si arintaas loo gudbo ayay ayna ku xajuntay wasiirada sportiga adduunka dhan markii hore waqti ay hayd bahayd khadiijo diiriye wasiirka ahayd marka runtii ayadoo rabtay soo socoto imaan lahayd Nairobi markay timid aabaheeda geeriyooday geeridi aabaheed darteed ayay imaan weyday ilaahay u naxariisto tii hadda ku xogtayna wasiir dawlahi Cabdullaahi Sheekh Cali Qalluucu aniga wada tagnay runtiina waxay ahayd arin aad wanaagsan oo shir 8 maalmood socday waxyaabo badan ugu lafo guray sidii maxaa la yiraahdo ugu wanaagsan oo maxaa la wada shaqeyn karaan labadan hay'adood oo sportiga horumarkiisa ka shaqeynaysa dawladdii iyo olambikadiiba anaga oo markii horeba runtii Cabdullaahi iyo professor ku yeenin sportiga iyo maxaa la yiraahdo maamulka aad u dhaadhacsan oo maxaa la yiraahdo aad oo run ahaantii waxyaabo badan ayaan is leenahay wada joogisteen waxyaabo badan ayuu soo taray oo maamulka ugu sareeya olambikada haday ahaan lahayd kuwan association of national olympic committees ka madaxdooda ay ahaan lahayd IOC madaxdooda anagoo wada socono oo maxaa la yiraahdaa inaan kulamo la qaadanay dowlada kala duwan wasiiradooda wasaaradda haday ahaan lahayd sida dowlada turkiga oo kale oo hadda maanta soomaaliya kule involvement balan kule jirta China oo maxaa la yiraahdaa wax badan la qabatay oo waxyaabo badan ay wasiirku kala hadlay sidii dib ugu soo celin lahaayeen diblomaasiyadda wadanka qaybey kala ahayn istaadan qudisha iyo waxyaabaha la midka marka runtii waxay ahayd arin aad u wanaagsan oo maxaa la yiraahdaa bilow wanaagsan marka aan rajaynaynaa inay waan maasanta ugu dambeyntii barnaamijkeen waa gabagabo halaal daqan siinaya ilaa dukraal noqdo bal maxaa umada Soomaaliyeed gaar ahaan baahweynta sportiga aad u soo jeedin leedahay inuu ka faa'iideysan fursadan telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu idin siiyay anagoo og in ciyaarihi maaragtay fudud inuu soo hayo fudud badan ay maaragtay wadanka iman doonaan oo ka yimid dalka gudihiisa iyo dibadiisa intaba aan ku horeeyo bismillaah waxaan horta marka ugu horeysa aan leeyahay yani anaga wixii yani hadii aan nahay qurbo joogta yani wixii khilaaf keenay waxay kulli inta laga tago maanta wadankii laga socdaa wadankii maadaama laga socdo caalamkii Soomaaliyeed ama meesha amidu suray yahay ay tahay tii anaga gaarka aan u soo haysanay inta laga tago sidii yani loo midoobi lahaa oo loo soo dhaweyn lahaa dadkan walaalaheena Soomaaliyeed oo imaanayo falankeeda in la gala aanan looga cararin hebel ama hebel maamulka wada ama hebel ay saas wax u yihiin ayadoo aan looga cararin yani dadka Soomaaliyeed lama kala xigo waa dadkeenni in guud ahaan Soomaali ayadoo midaysan inay soo dhaweynteeda mid ay ka qayb qaadatay ilaahay dadkeenna aad baad mahadsantahay gudoomiye waan mahadsantahay kolba arintaasna waan dhiirigelinayaa waan ka baayaa in umadu markay midaysan yihiin oo hal gacan wada yihiin bay wax badan qaban karaan intay kala daadsan yihiin waxba uma hergelayaan
waxaan kala oo kaliya aan dhihi lahaa oon maantay wadanka dibudiskiisii baa bilowday markii umadda Soomaaliyeed meel kasta joogay inay qayb ka qaadato anaa dadka sportiga inay qayb ka qaataan dibudiskii wadanka gaar ahaan sportiga dad waxaan u mahadcelinaynaa oo dhiirigelinaynaa dhalinyaro bilowday waa jiraan inay wadanka ku noqdeen inay sameynayaan academy sports ay sameynayaan waliba hadda magaalada Muqdisho dhalinyaro ay hadda ka bilowday aadna ugu mahadcelinaynaa inay ugu magac dareen haliyeega sportiga aadan Haaji Barow wiishay ugu magac dareen academy-gaas markii Soomaalidu waxyaabaha wanaagsan inay isaga dayato ayaa muhiim ah in ayaga kale lagu dayo intana in maartu wajibna garoomada la dhis maxaa dhulka hadda waxa la dhismahay dadkii waxyaabaha private ka u lahaayeen guriyihii iyo hoteeladii waa la dhisaaya laakiin waxa public ahaa in laga wada shaqeeyo garoomadii iyo meelay dhalinyaradu ku ciyaari lahaayeen iyo noocii doonto ahaato waxa lagu leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan waxa ay tahay maanta gabdho badan oo hadda meel baan u sameeyay sporti wiilal ku ciyaaraan xeer qaxooti gabdho ay tahay inay helaan anaguna maxaa meel nool kugu sameyn waayay marka dad muslim ah aanay waxa rabaan gabdhuhuna meel ayaga si YouTube u ah way ku ciyaari karaan laftigooda in loo dhiso wax qayb ka qaadan karaana waa dadka Soomaaliyeed hadaan iskaashanno gacmaha isqabsano aad baad umahadsantahay aad baad umahadsantahay mudane Axmed Nuur Seeger Rushka mudane Duran aad iyo aad baad umahadsantahay sida sharaf salaad noogu soo booqateen aan nooga qayb qaadatay barnaamijkan ciyaaraha daawadayaal halkaas ayaan waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan idinkaga soo tuban jirnay studiyeena magaalada London barnaamijkeen waxaa maanta marti ugu ahaa gudoomiyaha gudiga olombikada Soomaaliyeed Masar Duran Axmed Faarax iyo gudoomiyaha gudiga ururka mideynta qurbojoogta Soomaalida sportiga ahna taliyaha gudoomiyaha olombikada gudiga olombikada Soomaaliyeed Axmed Nuur Seeger Rushka waxa barnaamijkan idin daadihiinaya anigoo ah wiish waxa xagga farsamada ila qaabeynayay Aamir Yare iyo Alaar annaga oo iswadan dhammaanteen waxaan leenahay inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono Soomaaliya nabad.